llahi wakafa volkino harun tassif lankilinka sow harun tasiv the polish scientist synisyaanka reer poland has spent his lifetime wakhtishay dhan waliba geliyey stadying barashada actie volkinos volkaanooyinka khatarta ee barashadii oo geliyaan deep caves iyo boolo dhadheer in all parts oo dhammaan qiibo of the world ee dunyada in saooaiosei He went to Li Kivu, Oliva, and Behe, Balikalinka, so Kivu, in the Congo, Okia, Congo, to observe Siusung Oga, the new Volcano, Volcano, which he later named Kituro, Kituru, and Kamagadari. Tazif was able to, Tazif Oliva would correct to set up until he take his camp at 10 very close, Millendo, the Volcano Volcano, the Millendo. while it was erapting violently inti vulkanadaas iyo si caraleh hang burqadaasi dou inkasto he manajed usa maaray kore to make a number of brilliant hotograhs int usaku gaada sawiro badan oo berbergaaw he could not stay near haddana maroogo korno meelandhow de valkino vulkanada for very longsa dheer he noticed waliba ogaaday ama aragay dhat ariver ini wobo of liqwed o dareero ee rock

he waited while until the volcano illa the volcano had quiet became quiet yet and he was able to wuliba to return two days later lama bermo malmod kadib this dibanka this time waqtaga kan he managed wuliba maaray to climb into the mouth of kituru into sukoro afka boorto kituru so that sa stertie he could so that si was y could take hangaado kory photographies sawiro an mesure temperaturies iyo e? macnihii cabirka qalabka kulaylka walaka cabirow tasivilankalinka sow has often badana risked his life nololis badana waliba khatarka geliyay in this way habug he has been able to waliba awoodo koray tell us inti us nisheega more abut acti volkinos walbadan oo ka saabsan volkaanooyinka khatarta ee nma oo qofna minkabadan qof manooladacntistcniyaka reer ashe spent his life time wakti nololejey weliba geliyay stadying activ volkanos barashada volkaanooyinka khatarta aan dieb caves iyo godadka ama boolo dhadheer in all parts of the world dhammaan qiibo shal gadisan ee dunida in kunsagaal boqol afartan iyo sideedii he went to liag kiv weliba baxa badligalinkasaw kiv in the congo oo congo kayaala oosr Siusang Oga, the new volcano, Volcano Usob, which he later named Kituru, Tasomarke and Kadambetius and Kamagadari Kituru. Tazif was able to set up his camp and camp a camp bodice very close to the volcano, Mel Ed and Karo while it was erupting violently in T. Volcano, see Araleham Brogolasi. Though he managed to encast a wall could take a number of brilliant photographs in tia hukada mr. urupadang o dala dala he could not stay near the volcano for very long while as he watched under a mug corner of the valley he noticed uliparagay that a river in tewebu of liquid rock or sheet ululawe was coming toward his home itstreathened to waliba webegaasay khalhal geliyay srroundhim hareerashay compltly gabiha ahaanba but laki tsif managed i waliba aoodi koras thba itdaxsadewaited sugi ntil ilaa iyo the volkino vulkanada becam iyo naget qt oqabo And he was able to waliba wudukory return two days later Lamamalmod ki dibentag. This time Waktu kang he managed to climb into the mouth of Kituru, Waliba Karakori, into Sukoro of burtum kituru, so that he could take photographs hankagada kori sewura and measure temperatures i Mani Kalapka abrik Walla Kabero Abrk Shugud. the Lankal in Kasas of and risk his life in this way nololis less... qaab kuma khatar geli yoas ben able to tell as nin sheego kori more about walbadan oo kasaabsan active valkinos bolkaanooyinka khatartae tan anne anyman alive oo oh, bali aadan nolol less... kadkala noolaada